soo saar afarta canug ee hore nooca dhiigooda haddii ay isguursadaan aabba nooca dhiiggiisu yahay A oo bacrimino kala jaad ah uu guursado hooyo dhiiggeedu yahay B oo bacrimino kala jaad ah. halkan waxaa ku tartamaya labadii iskuul ee kala ah iskuulka Nageyle iyo iskuulka Nashaad oo ka soo baxay 32 iskuul oo ku tartamay tartan cilmiyeedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo ay qabato idaacadda Kulmiye isla markaana ay taabagelinaysa jaamacadda caalamiga ee Somerville. jaamacadda Somerville garbaha ila laabatay shaaka garbihiisa ila laabatay sirwalka lugihiisa ila laabatay adu su'aal ay xal dhinta haysay labada iskuul waxa ay soo xuleen kuwii ugu adkaa ee tartanka uga qayb galay qubarada jaamacadda Somerville ayaa soo diyaariyay su'aalo cilmi diini iyo maadi isugu jira oo la jaan qaaday maanka ardayda dugsiga sare dhigata iyo kuwa waaweyn ee banaanka ka dhageysanaya idaacadda. سؤالها جوابتي إذا أسكت إنه حنقول إنسان لو حنقول هو A B لو حنقول هو B بعدين كلا جاء أما B بعدين horaase loo yiri gari laba ruux kama wada qoslise waxa guusha ay raacday tartamayaasha iskuulka Al-Nashaad oo tartanka lagu furay koodii bishii Ramadaan soo xiray tartanka maalinkii ugu dambeysay ee Ramadaan. Nageyle ayaa galay kaalinta labaad halka iskuulka Al-Anwarna uu galay kaalinta saddexaad. محمد إبراهيم ورسامي هدراوي haddii jawaabtaasi sax ay tahay guddiga Radio Kulmiye. maamulka jaamacadda Somerville ayaa qabtay munaasabad kooban oo abaalmarino lagu guddoonsiinayay waxaana ka qayb galay maamulka idaacadda Kulmiye maamulada saddexda iskuul iyo sidoo kale ardayda dhiganaysay. Dr. Cabdisamad Sheekh maamulaha guud ee jaamacadda ayaa furay munaasabadda abaalmarinada lagu bixinayay. marka jaamacadda Somerville iskuuladana marka hore asxaab ay ahaayeen haddana waxa waay tartan iyo in iskuuladii la soo dhaxgalo systemku soo bedelay marka mar walba waa idin soo dhaweynaynaa maanta waxaan u joognaa waxay tahay abaalmarinadii inaan meeshan ku soo bandhigno iskuul kastaana maasha inta lagu abaalmaro haduu Ilaahay raad insha Allah. Burhaan Diini Faarax agaasimaha Radio Kulmiye ayaa tilmaamay in tartanku ahaa mid aad u diyaarsan isla markaana dadka oo dhan ay ka wada faa'iideysteen. عربنا وما هاد نقرنتي جامعة سومرفيل أن أغنى هيرك جامعة هذا ضل كميشي كجوكتو جامعة ugu wanaagsan abaal marintaas haysata waliba hal mar aan ahayna dhowr mar oo saxiiga ayaa u istaagtay dhexdan u xiratay runtii in barnaamijkaas ay taabageliso qabato idaacadana la fududeyso waan uga mahadnaqaynaa runtii laantiin barnaamijkan ma socdeen idaacadda waxaan rabaa sidoo kale inaan mahadnaqo dhammaan iskuuladii ka qayb galay oo aqbalay barnaamijkaas inay ka qayb qaataan si gaar ah waxaan ugu hambalay saddexda dugsi ee halkan nala fadhiya Al-Nashaad Nageyle iyo Al-Anwar oo kaalimaha koobaad labaad iyo saddexaad kala galay. gudoomiyaha jaamacadda Somerville Dr. Cabdinuur Sheekh Axmed ayaa ugu hambaliyay iskuulada tartanka ka qayb galay iyo sidoo kale kuwa guuleystay waxaana ballan qaaday in jaamacadda Somerville ay mar walba garab taagan tahay sar u qaadinta tacliinta dalka. waxaan rabaa markii ugu horeysay inaan u hambaliyeeyo dhammaan 32 iskuul ee tartankan soo xaadiray ka qayb galay waxaan leeyahay dhammaantiin waa guuleysateen 32 waa guuleysteen laakiin orodka ma tartankii la galay qaybihiisii ugu dambeeyay waa la sii kala haray maalinta ka dambaysa waa la sii kala haray marka waxaan leeyahay dhammaan waa guuleysteen 32 iskuul ee ka soo qayb galay gaar ahaan tartanka meelihiisii ugu dambeeyay 3 kaalimood ayaa la iclaamiyay in loo tartamayo Soomaa dad badan oo wanaagsanaayo dadaal badan sameeyo badan waa jireen laakiin idaacadda iyo taabagalayaasha barnaamijkan idaacadda Kulmiye taabagalayaasha barnaamijkan oo ah jaamacadda Somerville waxay sadgareeyeen 3daas kaalimood ma la fahmay marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gaar ahaan iskuulkii kaalinta koowaad galay oo ah iskuul Al-Nashaad waxaan leeyahay
hambalyo hambalyo. qaar ka mid a macallimiinta saddexda iskuul ee kala ah Al-Nashaad, Nageyle iyo sidoo kale iskuulka Al-Anwar ayaa bogaadiyay sida tartanka loo maamulay iyo sida loogu cadaalad sameeyay muddadii uu tartanku socday. tartanku intuu socday waxyaabo badan aan ka faa'iidnay, cilmi aan ka kororsanay. dhammaan ardayda tartamaysa kaliya maahane dhammaan ardayda dhigata dugsiyada maalinka tartan iskuulku leeyahay waxay dhigta ku wada haayeen idaacadda ayagoo ka faa'iideysanayo cilmi iyo aqoon. waxaan si qaas ugu hambaleynayaa idaacadda Kulmiye iyo jaamacadda Samfield oo tartankan si cadaalada oo iska qabsi la'aan ku qabatay. marka aad waxaan u bogaadinaynaa aan aad ugu mahadcelinaynaa jaamacadda Samfield oo marka iyada tartanka isaga su'aalihiisi si hufan oo aan ceeb ka salina u diyaariyeen si wanaagsan oo qurux badan oo isqabsi lahayn. haddana ayadoo su'aalihii diyaarinaysay in marka ay ardaydii ugu darto xaqul ciid ay ugu talagashay inuu arday kasto marka xaqul ciid uu ku farxo. aad baan ugu faraxsanahay waana soo dhaweynaa hadii aan nahay maamulka dugsiga Al-Nashaad Primary and Secondary School. sidoo kale waxaan mahadcelinayaa jaamacadda Samfield runtii oo kaalin weyn ka geysatay diyaarintii su'aalihii runtii ahaayeen su'aalo aad u dheelitiran 100% oo aad u qurux badan oo isku dhigmaan runtii oo aan ceeb iyo dhib iyo problem aan lahaynin. waa ugu mahadcelinaynaa sidoo kale dhiirigelintii ardayda ay dhiirigelinayeen aad ugu mahadcelinaynaa. ma sha Allah jazakumullahu khairan leenahay ilaahay idinka abaal mariyo. si gaarana jaamacadda waliba saaxiib aan nahay idaacadda labadaba marka waxaan leeyahay dhamaantood hambalyo. jaamacadda Somaliland oo kaalinta kuwaad mar walba kaga jirto horumarinta waxbarashada dalka iyo soo saarista jiil ku hubeysan tacliin la jaan qaadaysa dunida casriga ee maanta ayaa mar walba xoogga saartay sidii sare loogu qaadi lahaa waxbarashada dalka.